Assalaamu calaykum. Laga yaabay in mowduucan adiga ku quseeyo, waxaana ula jeedaa intiina badan ee daawanaysa muuqaalkan waxaad markasta go'aansataan inaad boorka iska jaftaan oo aad isku daydaan inaad nolosha heer sare ka gaartaan, laakiin bilow kadib ayaad aragtaa haddana adiga oo aan waxba hayn oo aysan waxba noqon sidii aad u qorshaysay. Haddaba haddii aad shakhsiyaadkaad ka mid tahay, mowduuceena maanta adiga ayuu ku quseeyaa ee daawasho wanaagsan. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa 6 waxyaabood oo ka hortaagan guusha. Lambarka koowaad waa ku dayashada. Guusha iyo xasilloonida noloshaada waxa ay ka bilaabataa marka aad go'aansatid inaadan ku daysan qof kale oo aadan u ogolaan noloshaada in la maamulo. Maamulidda noloshaada waxaa loola jeedaa inaad raacdo qof kale oo aad samaysid waxa uu samaynayo. Ku dayasho. Jooji ku dayashada aad ku dayanaysid dadka kale. Guusha waxa ay ka bilaabanaysaa malaha wanaagsan ee maalinlaha ah. Samayso jadwal maalinle ah, iskuna day inaad maalin walba samaysid. Sidoo kale u tababar maskaxdaada inaad mar walba malaysid wanaagga, xitaa haddii aysan wax u dhicin sida aad u qorshaysay, waayo wax walba xagga Alle ayay ka qoran yihiin. Ha ka niyad jabin malayso wax wanaagsan. Caqabadaha ugu weyn ee inaadan jadwalkaada si sax ah u samayn. Tababar noloshaada oo ku celceli jadwalka maalinlaha ah ilaa 66 maalmood. Intaa wixii ka dambeeya waad la qabsan doontaa oo way ku fududaan doontaa ka guulgaaridda noloshaada. Qodobka labaad oo aan kala dardaarminayo waxa uu yahay ha fududaysan. Noqo bukaan daawo u socoto, laakiin iska ilaali inaad meel fadhiisato aad u malayso wax walba inay fudud yihiin. Guushu fadhigaada kuguma imaanayso. Waxaa loo baahan inaad raadiso wado walbana u marto. Samee waxyaabaha adag ee maskaxdaadu diidayso, xitaa haddii aad mar ku guuldaraysato, isku day mar labaad, waayo guuldarradu waxay ku horseedaa guusha. Sidoo kale baaritaan ku samee waxyaabaha gadaal ku riixaya oo u baahan inaad beddesho. Baro meelaha aad ka jilicsan tahay. Haddii aadan xalin caqabadahaada ku haysta, aadna guul ma gaaraysid. Sidaa ogsoonow. Isticmaal quwaddaada. Qof walba oo inaga madaxii waxa uu ku wanaagsan yahay meel, sidaa darteed baro si aad u dareentid ka go'aan gaarista samaynta ficil wanaagsan oo noloshaada guul horseedi kara. Malayso caqabaduhu in aysan ahayn guuldarro oo kaliya, ayna sababi karaan burburka noloshaada iyo quwaddaada wax soo saar. Samee sida ugu wanaagsan ee aad u samayn kartid sida aad uga guul gaartid hadafkaada, adigoo isweydiinaya su'aalahan: kuma tahay, kuma noqon doontaa. Qodobka afraad, ha milicsan maalmihii tagay. Miyaysan qariib ahayn habka ay noloshu u dhisan tahay? Waxaan baad doonaysaa, waad shaqaynaysaa, waad sugaysaa, haddana waad shaqaynaysaa oo waad sugaysaa. Waxa aad dareemaysaa in waqti dheer qaadanayso guushaada. Su'aasha waxa ay tahay, sideen uga gudbi karaa caqabadahan weerarka badan? Halgan dheer u gal ka guulgaaridda hadafyada kala duwan. La soco tallaabo walba oo aad qaadayso. Samee wixii hor yaalla, una samee sida aad ku faraxsan tahay ka guulgaaridda hadafkaada. Ha milicsan maalmihii tagay. Joogtayn dheer kadib waad ka guulgaari insha Allah. Qodobka shanaad, ha isliidin. Dadka noloshooda ku kalsoon waa ay hadlaan iyagoo taxadaraya. Adna maanta waad noqon kartaa mid ka mid ah. Ha isliidin oo isdhihin ma samayn kartid. Ha isliidin oo isdhihin aqoon uma lihid. Ha isliidin oo is oran qarash aad ku samaysid ma heshid. Naftaada ha liidin oo ha ku oran hebel ma gaari kartid. Dadaala wuu gaaraa. La imow firfircooni iyo dadaal fara badan, kuna xirnow Allihii ku abuuray. Samee wixii aad ku haminaysay weliba si niyadsan, oo samee adiga oo ku raaxaysanaya samaynta ficilada si isxigta, kadibna waad ka guulgaari insha Allah. U aqoonso noloshaada mid ka dhabayn karta hadafkaada, iskuna dhiirigeli inaad mar walba ka guulgaartid noloshaada adduunyo iyo mid aakhiraba. Lambar 6, ha malaysan inuu qof walba daacad yahay. Waad ku guuldaraysanaysaa haddii aad malaysid in dadku kugu asxaanfali doonaan sida aad adiguba ugu asxaanfasho. Si kasta oo ay ahaataba, noqo mid daacad ah oo naxariiso dadka kale. Xusuuso oo noqoshada daacad ruux aadan jeclayn inaysan ahayn macnaheedu inaad liidato. taa micnaheedu waa inaad tahay qof xakamayn kara naftiisa. taasina waa arrin wanaagsan. halkaas ayaan ku soo afmeerayaa mowduuceena maanta. tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.